أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك سبحان مي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب سار كم بلك فرود دوار كي قدن بي وصبحني ما أحد أخوض بحساسي أي نوصو صعد فضلاً نلاتشوك حوق حساسي فرماجي يرابلي أو دقال علوس أقو جراسيدي بيش هبر قدر حبين كييلا لهيد أقل كسره رئيس الوزارة حكومة مدح الجارسين محمد حسين رابلي مدح وينا مدح ليدكي سدما هذا محمد عبدالله فرماجو أيا كشقين يا إن بيش هبر قدر أي حبين كهشو أقل كسره إيه قبل ذو قوي فرماجو أيا أهرين تأو وكيش قدومي هوري إيه قدقة دورشوين كحليم إسماعيل حليم يري أو مقالة مقدشة كوادة الشرر أي دوبابك بيش هوي لربو إن ليساق هوركين صومالي لان وجيد كرابلي فرماجا يا ورباهن تو شيغي ان او يهي هدي اي دعضو ان بيش هبر قدير اي حوبين كويلة تو اقل كسرقار اهان بيش عير اي فرصد سينيسو ان آنان للاترت من عبد خيبديد او هالكاسي اي بيش سعد كويلة تو لابقف اقل كسرق اه او هالكاسي اي كرسي قيدا كوين دونتو جواهر احمد علمي او اقل كسرقو متشا بيش عير سياسيين تكسو جيدا قبل ذا وقوي سوماري لان قربك وهقامي عبد حانش عبد الله ايا ايذين كلو جيدي رئيس الوزارة حكومة ديح الجارسين محمد حسين روبلي كلان اي اهيد انو رئيس الوزارة قبطو الله يسوقو كينو اللبادر دينا اي كلو هقامينا يان عبد حانش عبد الله ايا مهدي محمد قوليد قادر وحينا سياسيين تكسو جيدا سوماري لان كو ايذين رئيس الوزارة انو دينا او جانجيرو او انو داعات كايهين دورة شدح اللبانة دا وقوي سيكستوها آتين مدح وينا وقت وكدع محمد عبد الله فرماجي يروبلي ايا وحايد دونيان ان بيش هبر قدر لغسي يحوبين اقل كساريس لمركاسيني آن المرنب اللالة ترتمين عبد قيب ديد او ادير وح روبلي دينا عكال ديل كدع مقالة دا بلد وينا اي ورر كيو قدن بيا ايا كصوبحيا ورر لغا هلا يو مقالة دا بلد وينا حرون تقبل كهيران ايا وحايد شيقيان ان رقه بيسن اي قدها مقالة دا سيكو ديلين اسكري كترسن عيدا مدى امانك كدي بحال كاسي اي كبحسدين أسكري قلد دي أو لغو مقعاب جري حسن محمود قيلي أيا حيلي قلد دي وحال الشيغي إن أو سارنا موت بجاج مريسي حافظ دكوشين إياد أو داد كي كدن بي ديل كي أي هوري أسي خاتين قري أو وطي قوب جوغيال أيا وحا أي شيغي نينك ديل كي دي باي قوب تقارين عيد مبوليس أي إيو قوب تكا قادي ميد كا أسكري قا سيدو كلان سمي يهول قلو باري تان أي ولي سر رسمي هاي لوما عدين داد كا كدن بي ديل كا أسكري قا إياد أو لامها أمنيغا مقالة بلد ويني حرون تقوبل كهيران أي سن وحفا فاهين كبحين ديل كي هل كاسي كدعي waxaan halkan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dawladda labadeeda heer la wadaago war saxaafadeed ka hadlaya qaabka anagu aan u deergarownay iyo qaabka aan rabno in ay hawsha doorashada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 ayno u fusho hadii Alle idmo hadaba war saxaafadeed ka wuxuu sheegayaa qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weeye ujeedada aan ka hadlayno guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siyaad Jubaland oo fulinaya heshiisyadii 17kii September 1 iyo 2 October 2020 oo ay la socoto heshiiskii kale ee asagana ahaa 27kii May iyo 26kii iyo 29kii June 2021 ee ay madaxda qaranku ka gaareen kaya gaareen madashii wada tashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021 heshiisyadaasi oo qeexayay jadwalka muddeysan ee doorashada ee qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal guddigu wuxuu ku wargelinayaa madaxda qaranka ee labada heer iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed arrimahan خاص كحسن كو إن قد يظهر جلنت الدورة شذا هير دورة جبلات الجبلان وديار أي هاي قبشة الدورة شذا حل دبان نضع أقل كسرة مدد لوق شيء أي أحد شن يلواتن كتولاي لبكون لواتن يكو قبوك اللوات
guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed wuxuu gudoonka baarlamaanka Jubaland ka codsanayaa inay magacaabaan guddi doorasho oo heer baarlamaan ah oo guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubaland kala shaqayn doona qabashada doorashada xubnaha aqalka sare hadii aan la idmo saddex dhammaan musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan kuraasta aqalka sare in ay isku diyaariyaan doorashada afar guddigu wuxuu ka codsanayaa dowladda Jubaland inay u diyaargarowdo una diyaariso sugidda amniga doorashooyinkan qabsoomi doona insha allah shan guddigu wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble oo Cabdi Xaashi kala saftay Mahdi Maxamed Guuleed Qadir isla markaasina khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay ra'iisul wasaare Roble iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi war saxaafadda ay soo saareen xildhibaanada waqooyi ee garabka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayay kaga warbixiyeen cadaalad darrada iyo eexda uu sameeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kala saftay garabka Mahdi Guuleed Qadir waxay sidoo kale ka hadleen halka uu marayo khilaafka iyo xal u helidda caqabadihii hortaagnaa doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi maanta oo laga joogo bil iyo labaatan maalmood shirkii madasha ee qabsoomay labaatan iyo toddobadii May ee sanadkani waxaanu go'aansanay in aan warbixin kooban ka siino xubnaha madasha daneeyayaasha doorashada sida musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed halka uu marayo khilaafkii iyo xal u helidda caqabadaha hortaagan madax bannaanida doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland oo ka mid ahayd saddexdii arrimood ee khilaafku ka jiray muddada dheer ayaa lagu yiri war saxaafadda ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyay inuu ku guul dareystay inuu ficil ahaan uga dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyay iyo gudashada mas-uuliyaddii lagu aaminay ee habsami u socodka howlaha doorashooyinka qaranka iyo tan xildhibaanada labada gole ee Soomaaliland inay u dhacdo si xor oo xalaal ahi sida uu dhigayo qodobka labaad ee farqadiisa ah ee heshiiskii labaatan iyo toddobadii May laba kun iyo kow iyo labaatanka waxaa mas-uuliyadda xalinta khilaaf ka taagan iyo isku dubaridka habsami u socodka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland loo xil saaray ra'iisul wasaaraha isagoo mar walba la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaanu filaynay in ra'iisul wasaaruhu arrintaasi si degdeg ah u gudagali doono oo isugu yeeri doono guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka si looga wada arrinsado xalinta khilaafka iyo turxaan bixinta hannaanka doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliland laakiin nasiib darro weyn taasi ma dhicin ilaa maanta oo ay ka soo wareegatay bil iyo labaatan cisho ayaa sidoo kale lagu yiri war saxaafeedka ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi Cabdullaahi si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ku qasbay Roble in uu garab siiyo Mahdi Guuleed Qadir sidaasina fashil xooggan ayuu dhexda ka fadhiistay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka galmudug ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Bacadweyn ee gobolka mudug oo al-shabaab dhowaan qabsadeen markii ay muddo kooban ku sugnaayeen ciidamada galmudug ciidamada huwanta oo ka kala tirsan qaybta kow iyo labaatanaad ee militariga kuwa danab iyo ciidamada galmudug oo ay hawada sare ka taageerayeen diyaarado ayaa gudaha u galay Bacadweyn kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii al-shabaab ka tirsanaa markii ay ka war heleen duulaanka ku socda ciidamada al-shabaab ayaa xalay saqdii dhexe isaga baxay degmada Bacadweyn waxaana saaka gaaray ciidamada dowladda iyadoo muuqaalo muujinaya guusha ay gaareen ciidamadaasi lagu soo daabacay warbaahinta dowladda iyo kuwa galmudug sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen warbaahinta ciidamada huwanta ah ayaa horay u sii dhaafay degmada Bacadweyn waxayna al-shabaab ka sii qabsadeen dhowr tuulo oo qiyaastii lix kilomitir u jirta degmadaasi shalay ayay ahayd markii gaari uu waday ruux ismiidaamiye ah uu beegsaday ciidamada galmudug ee ku dhowaa Bacadweyn iyadoo qaraxaasi ay warar iska soo horjeeda ka soo bixiyay galmudug iyo ururka al-shabaab waxaa jirta cabsi ku aadan in kooxda al-shabaab ay soo qaado dagaal rogaal celis ahi inkastoo wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaray ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameysteen difaacyo aad u adag al-shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey ciidamo xoog leh soo dhoobay qaybo ka mid ah gobolka mudug waxayna xogta hoose sheegaysaa in dagaalka ciidamada dowladda uu sii socon doono inta al-shabaab laga saarayo xarar dheere oo ah saldhig weyn oo ay kooxda ku tababarto maleeshiyaad cusub oo ka tirsan ururkaasi al-shabaab si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa laga qabsaday Bacadweyn waxaana la doonayaa in laga sii qabsado xarar dheere
dhinaca kale wafdi ka socda dowladda soomaaliya oo gaaray magaalada baynabo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ayaa gaaray magaalada baynabo ee xarunta gobolka bay iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha shaati guduud airport ee magaalada baynabo ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gol ee dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo maamulka magaalada baynabo wasiirka ayaa lagu wadaa inta uu joogo magaalada baynabo in uu xariga ka jaro xabsiga weyn ee dhowaan laga dhisay magaalada baynabo iyo xarumo kale oo ku yaalla halkaasi sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta garen dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka